xoga dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar xalay saqdii dhexe kooxda al-shabaab ay ku qaadeen guri uu deganaa mid kamida nabadoonada magaalada muqdisho ku noolaa nabadoon cabdi xasan oooo ku magaca dheeraa cabdikaduud ayaa xala dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab ay ku weerareen guri uu ka deganaa degmada deyneyleh gaar ahaan buurdheere waxaa la sheegay in halkaas uu ku geeriyooday nabadoonka iyo sidoo kale askari ilaaladiisa ahaa dagaalamayaashii al-shabaab aya weerarka soo qaaday ayaa iyagana waxaa laga qabtay laba nin oo nolosha lagu qabtay iyo sidoo kale mid kale oo halkaasi ku geeriyooday dagaalamayaasha al-shabaab kuwa la qabtay waxay sheegeen inay ka imaadeen deegaanka basra oo yoolkooda ugu weyna u ahaa si ay ku qaarijin lahaayeen nabadoonkan oo si weyn looga garanayay magaalada muqdisho nabadoonku inta badan waxaa la sheegayaa dadkii yaqaana ay ku sifeeyeen inuu ahaa nin inta badan dadka soomaaliyeed kaga degi jiray inay dagaalamayaasha al-shabaab ay siiyaan lacago iyo sidoo kale waxyaabahay ugu yeeraan sakawaadka tan iyo markii bilowday dowladda soomaliya dagaala ka dhanka kooxda al-shabaab oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud uo ku dhawaaqay in al-shabaab lala galo dagaal dhinac kasta leh wuxuu ahaa dadki uga cadcadaa ee dagaalamayaasha al-shabaab ka joojinayay ama dadka soomaaliyeed ku taageerayay inay ka joojiyaan dhaqaalaha ay siiyaan ama sidoo kale waxyaabaha ee dowladda soomaaliya ay diidan tahay oo ay raacaan amarka dowladda soomaaliya nabadoonka goor dhow ayaa loo qaaday halkii lagu aasi lahaa waxaana la sheegay in meydkiisa la gaarsiiyey xalay hay-adda c e d da ama hay-adda dimibaariista ee d c e d da sidoo kalena dadkii la qabtanayana halkaasi la geeyay dagaalamayaasha al-shabaab ragga laga qabtay waxay sheegeen in yoolkooda ug weyn usan ahayn inay dagaalkan soo qaadaan laakiinse lasoo qasbay mid kamidoo la qabtay wuxuu sheegay inuu ahaa darawal halka kan kalena u ahaa u sheegay inuu ahaa nin lasoo qasbay oo aan dagaalamayaasha al-shabaab raadinayay suuu kaga baxo ama fursad uu kaga baxsada raadinayay kuwaas oo ay qabteen ciidamada nabadsugudda iyo sirdoonka qaranka ee soomaaliya dagaalamayaasha al-shabaab horay sidaanoo kale ayay degmada dayniyle ugu <laughs> dileen nabadoon kale oo soomaaliyeed kaasoo asaga iyo askarigii ilaalinayay ee halkaasi ay nafta ku dhaafsiiyeen wallow la qabtay akaasina mid ka mid ka mid a dagaalamayaashii dagaalka soo qaaday ama weerarka ku soo qaaday nabadoonkaasi